فرساب كوغوبل كجبيل عبد القري محمود تشيري يا سبت السيدة يتوانكا ديسمبر كورمير كوسوم ري مشاريعه لبضة كون كوبي لباتنكا اي دولو دو كفلين السي مغالة كجبيل يديغا ندا هوسي مادا كدوميها كوغوبل كجبيل او كورمير كان يايكو هيلين ايين ماير كان مغالة كجبيل حلبا ندا قولها ديغانكا ايو حوغا يا فلينتا دولو دو هوسي ايا وحا كميدها مشاريعه سو كورمير اي دوكسيغا دادكا باهيها غار كالي بريش كالغهير جلين ايو طوح اللاك بروك اي وقويغا كجبيل garoomada kubada cagta ee ku yaala dugsiyada magaalada iyo sidoo kale garoonka weyn ee kubada cagta degmada Arabsiyo oo hoos timaada gobolka Gabiley ugu horeyn barasaabka gobolka Gabiley Cabdi Qani Maxamuud Jiire oo ka hadlay mashruucahan uu kormeerka ku maray ayaa xukuumadda Soomaaliland iyo dawladda hoose uga mahad celiyay mashruucahan ay ka fuliyeen gobolka waxaan ku faraxsanahay inaynu maanta aynu horumar u soo nimid oo aynu hor socod aynu raadinayno in danta umada iyo dhamaan reer Gabiley iyo degmooyinkuba ee runtii ay ku farxi doonaan iyo shacabka ku noolba waxa loo qabto bulshadana oo maadaama aan shaqaalanahay mideero koobana in xafiisada joogno waxa aynu qabanno bay naga hari doona waana waxaan waajib u leenahay marka mar labaad iyo mar saddexaadba in dawladda hoose ee degmada Gabiley golaha deegaanka iyo dhamaan tiyood ashur bixiyasha Gabiley oo mahadcelinaya maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amin Umar Abdi maayir ku xigeenka golaha deegaanka iyo xildhibaanada golahaasi oo iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa ka waramay muhiimada ay mashruucahan u leeyihiin shacabka ku dhaqan gobolka hormeerkan oo runtii bara saabka gobolka uu ku soo marayay mashruucaha ay fulinayso dawladda hoose degmada Gabiley soo ugu kuur galo oo runtii aanay u suura gelin muddadii uu joogay inuu soo indheendheeyo mudana gudoomiye saadar ka soo 7 mashruuc baynu maanta soo marnay oo kamida mashruucaha dawladda hoose degmada Gabiley gacanta ku hayso oo kanaynu hadda joogno aynu ku soo gabagabeynaynaa u dambeeyo garoonkii kubadda cagta ee degmada Arabsi aanu u qorsheynay runtii dhamaan mashruucahaasi caadiyan waxay ahayd inay ka horeeyaan xilligan laakiin sanadka dee waxa jira gaabkii muddadii doorashadu socday ina soo dhexgalay ba mashruucaha qaar dib u yar dhigay todobada mashruuc saadarka soo dhamaantood waa gabagabo waxay marayaan meel aad iyo aad u wanaagsan waxaanay ka mid yihiin runtii mashruuca 2022 noo qorsheysnaa anagana farxad ay noo tahay ka gola deegaan ahaan inaanu waxaan fala ab ku sabayno oonu dabagalno intaanu sanadku dhamaanin hadii ilaahay na gaarsiiyo inta aan insha Allah aan hadda aan wali aan dhameystirin ama aan la bilaabin wax rajaynaa insha Allah sabab dhaqsi badan inay loo dhameystiri doono noqon maayo dhagax dhigani kii ugu dambeeyay ama garoodo noocan ee laga dhex dhigo waxaan degmooyinka sanadba meel baa laga dhex dhig doonaa insha Allah si ay la yarto waxa weeyaan uga faa'iideystaan hadduu ilaahay na gaarsiiyo runtii waxa noo farxada maanta inaanu kormeer ku soo sameynay 7 mashruuc oo ay dhamaantood meel gelinaysay dawladda hoose ee degmada Gabiley oo u dambeeyay kanin haatan taaganahay oo garoon aan ugu talagalnay inaan u dhisno ciyaartooyda iyo dhalinyarada reer Arabsiyo gabagabada mashaariicda maadaama sanad gabagabadii lagu jiro mashaariicdii miisaaniyadda 2022 oo maraysa gabagabo ayaanu soo kormeeraynay halka ay marayaan mashaariicdaasi oo isugu jiray 7 mashruuc oo ay fulinayso dawladda hoose ee degmada Gabiley marka siyaasadeenu waxa weeye inaynu dhammaan tuulooyinka degmooyinka hoos yimaada gobolka ama degmada Gabiley hoos yimaada inaynu waxqabadkeena wada gaarsiino oo bulshadeena kor soo qaadno dhinaca kale cabdiraxmaan cali dafle oo ah maamulaha shirkadda dhismaha ee qasri construction company oo fulisay dhismaha garoonka arabsiyo ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha garoonkani tayada leh ay ka fuliyeen magaaladaasi sidoo hadalka u dhigay shaqadaasi muddo bil iyo 15 cisho ayay imi ka socotay maantii la bilaabay ilaa maantana si toos ah u socotaayo aan istaag lahayn gabagabana ku dhowdahay insha Allah bacda xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Gabiley ayaa isaguna halkaasii ka hadlay maadaama anagu mas'uul ka nahay mashruucyada dawladda hoose ay fulinayso waajib aan ugu tahay inaan ogaano contractor-ka ama qandaraaska ninka qaatay inaan ka jeegareyno meeshu marayaan xumarayaan wuxuu isticmaalayo iyo sida maxan ku hawsha u socotaba saaka waxaan soo marnay 7 mashruuc iyo waliba ku extra ahaayo kii ha bridge-ka waxaan jeclahay in mayorka iyo golihiisa deegaanka iyo goobta inuu joogiyo xogayaha fulinta dawladda hoose inaanu uga mahadcelinno hawsha quruxda badan ee ay degmada Arabsiyo oo baahi weyn u qabtay ay ku soo kordhiyeen waa gabagabo waana xaw noqon doonaa garoonkana garoon kamida garoonada gobolka Gabiley waana mid kamida garoonada ugu waaweyn
gobolka Gabeley Sikiriye Nuux Ibrahim CBTV gobolka Gabeley.